labadii sano ee la soo dhaafay waxaa dalka ka baxay 7,000 oo askari oo ciidamadaas ka mid ah ATMIS dhammaan goobihii ay gacanta ku hayeen waxaa kala wareegay ciidanka qaranka Soomaaliyeed si kasta oo ay cadawgu isugu dayeen ma jirto meel ay dib u qabsadeen oo ka mid ah goobahaasi lagu wareejiyey ciidamadeena qalabka sida waxaa soo afjarmay warxuma tashiilkii dadku lagu wareerin jiray ee argagixisada dalka ayay la wareegaysaa haddii ay baxaan ciidamada ajnabiga ah waa dagaal waxaan ku jirnaa dagaalne weji kastuu leeyahay maalin aad goob dagaal lagaaga guulaysay maalin ku guulaysay laakiin guud ahaan dagaalka dalka uu ku jiraayo jihada uu soo maray 7-10 sano oo dalkeennu ay haysteen nimanka cadowga kadib waxaa bilaaban doona sannadka cusub howlgal kale iyo mishin kale oo la magacbaxay AUSOM dowladda soomaaliya waxay kala shaqaynaysaa ururka midowga afrika iyo jamciyadda qurumaha ka dhexayso tirada ciidanka goobaha ay ka howlgalayaan iyo cidda ka mid noqonaysa ciidanka intaba